Maraykanka ayaa baaraya dokumentiyo sir ahaa oo banaanka la keenay. Dokumentiyada ayaa sharaxayay qiimeyn lagu sameeyay qorshooyinka Israa'iil ay ku weerarayso Iran, sida uu sheegay afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Mike Johnson. Qoraalada ayaa sida la sheegay lagu daabacay internetka toddobaadkii la soo dhaafay, waxaana la sheegay inay faahfaahinayeen muuqaalada dayax gacmeedka oo muujinaya Israa'iil oo diyaar garoobaysa si ay uga jawaabto weerarkii Iran ee 1 Oktoobar. Dokumentiyada oo astaan looga dhigay sirtii ugu sareysay waxaa wadaagay isbahaysiga sirdoonka shanta dal ee Maraykanka, Britain, Canada, New Zealand iyo Australia. Toddobaadyo ay Israa'iil qorsheynaysay sida iyo goorta ay ka jawaabayso weerarkii Iran. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa horey uga digay in weerarkooda uu noqonayo mid dhiig badan uu ku daato oo cayiman lalana yaabo. Labada dokumenti ayaa la sheegay in ay u muuqdeen kuwa ka yimid hay'adaha sirdoonka ee NGA iyo NSA, waxaana jimcihii lagu daabacay bar Telegram ah oo Iran taabacsan. Johnson oo ah mas'uulka ugu sareeya Kongareeska Maraykanka ayaa u sheegay telefishinka CNN Axadii in sirtaasi banaanka la keenay ay tahay mid walwal leh. Waxaa jira eedeymo culus oo la soo jeediyay. Waxaa socda baaris. Warbixin kooban ee dhowr saacadood gudahood ku heli doontaan, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo laga soo doorto Louisiana, Maraykanka. Qoraal ka soo baxay Pentagon-ka ama waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa lagu xaqiijiyay inay ka warhayaan wararka ku saabsan dokumentiyada, balse intaas waxaa ka badan kama aysan sheegin warkooda. Hay'adaha Maraykanka ee la sheegay in ay ku lug leeyihiin iyo dowladda Israa'iil kama hadal sirta ku qoran dokumentiyadaas ee banaanka la keenay. Telefishinka CNN iyo bogga wararka ee Axios la yiraahdo ayaa markii ugu horeysay xogtan ka hadlay, waxayna taasi xaqiijinaysaa in mar kale Maraykanku uu basaasay saaxiibkii ugu dhawaa oo Israa'iil ah. Mid ka mid ah dokumentiyada ayaa ka hadlay awoodaha nuclear-ka ee Israa'iil oo ah arrin Maraykanka iyo Israa'iil aysan weligood rasmi uga hadlin, waxayna meesha ka saareen in awoodahaas aysan marna qorshaha ugu jirin in loo isticmaalo weerar toos ah. Mas'uul hore oo ka tirsanaa sirdoonka Maraykanka ayaa BBC-da u sheegay sababta sirtan lagu ogolaaday inay banaan ka timaado inay tahay isku dayo daaha looga qaadayo heerka ay gaarsiisan tahay qorshaha aargoosiga Israa'iil iyo in la calaqaladeeyo. Maraykanka ayaa baaraya haddii xogtan si ula kaca ay u faafiyeen sirdoonka Maraykanka ama haddii la xaday oo internetka la jabsaday. Sidaasina waxaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Dokumentiyada ayaa u muuqda kuwa ku saleysan xogta muuqaalada dayax gacmeedka ee la helay laga soo bilaabo 15 ilaa 16 bishan Oktoobar. Markii ugu horeysay xogtan waxaa ciwaan looga dhigay Israa'iil, ciidamada cirka oo isku diyaarinaya in ay duqeeyaan Iran iyo in layli labaad oo weyn ay sameeyaan. Sidaasina waxaa laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxay dokumentiyada sharaxeen in gantaaladan meelaha fog gaara iyo hawada lagu weerarayo Iran. Ciwaankan labaadna waxa uu ahaa Israa'iil, ciidamada cirka ayaa sii wada diyaarinta hubka, waxayna qarinayaan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha duuliyaha lahayn marka xilliga duqeynta ay soo dhawaato. Jimcihii ayuu madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in uu faham fiican u ka haysto waxa Israa'iil ay qorsheynayso. Ma fahamsan tahay waxa Israa'iil ay hadda sameynayso si ay Iran uga jawaabto, ayuu weydiiyay suxufiyiinta mid ka mid ah xilli Biden uu shir jaraa'id uu qabanayay. Ha ayuu ku jawaabay madaxweyne Biden. Wariyaha ayaa mar kale weydiiyay ma noo sheegi kartaa madaxweyne, wuxuu ku jawaabay haddana maya. Toddobaadkii la soo dhaafay wargeyska The Washington Post waxa uu qoray in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ka haray in uu weeraro nuclear-ka Iran iyo xarumaha militariga ee waddankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ayaa ku tilmaamay weerar kasta oo Iran lagu qaado inuu yahay mid khatar ah, wuxuuna ka digay in jawaabta Iran ay noqonayso mid u dhiganta